السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وابي وراكسان داودي يالكسو رواد وراركي بقدم بيه سوماليا وضبادان وحاوة برامج كنقصو غادي دونان وحاكم دا دحبنا جمهورية فدرالك سوماليا مدانا حسن الشيخ محمود ومدا حلق لهم مشاقو عروسي مدحبنا جمهورية دا وسكود دير حلبانة دا باشا دارود وكجرى بارلمان كدر بنا بالابا اباب العروس وكدنا في سوماليا كل ما العروس وكبل لو ذي مقالة مقدشو يا اباب الكانو يبلابين حلبانة كجرى بارلمان كسوماليا سلامر كاسين كسو جيدا باشا دارود way kaga soo horjeedaan dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u caawa soo qaadi doonaa macluumaadka kala indhi loo daagi doono wararkeena oo ku daawo doontaan waxa kamid noqon doona macluumaad culus oo laga helay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo damacsan xilka qaadista tariya ciidanka militaryga Soomaaliya kadib eedeymo dhowr ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda loo jeediyay iyo fashilada dagaalka ka dhanaala shabaab haddaba miyuu madaxweynaha Xasan Sheekh uu qaatay fariintii kaga timaada hoggaamiyaha Jubaland Axmed Madobe maxaas ka jira xogta ku warameyso madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka fikirayo inuu dib u soo celiyo taliyaha hore ee militaryga Soomaaliya waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warar dheeri ah oo arintaas laga helay faafayno salaamada waxaan idin la wadaagi doonaa culimada Soomaaliyeed oo baaq la yaab leh ka soo saartay arin ay ku dhiraan weysafilla Soomaaliya oo la xiriiray dilka Ismaaciil Haniye haddaba maxay culimada Soomaaliyeed ka yiraahdeen baaq ka soo baxay ayaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena qodobadaas iyo kuwa kale ayaan wararkeena ku soo qaadi doonaa ciyaartaana daawtay markana waxaan wanaagsan ayaan idin leenahay caawa waa habeen arbaca qamisna isugu kiriso taariikhduna waxay ku beegan tahay 1 iyo 30 bisha July 2024 wararkeena ayaan gudagiri doonaa marka horese dhammaantiin waxaad ku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan muuqaalka laga saartaan haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna subscribe aad sarato barteen YouTube-ka oo aad rukumato wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkan ku soo baahino aan ku bilaabo sidee ku waramayaan ila wareede lagu kalsoon yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadii la soo dhaafay waxa uu abuurtay cadawtooyadii ugu xoogganeed oo uu ka abuurtay xildhibaano halbeela isla markaasina ku jira baarlamaanka Soomaaliya sida aad ku daawateen wararkeena iyo macluumaadyadeena hore oo aanu halkan ku soo baahinay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa goor hore oo xalay ah waxa uu kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada dalka xildhibaano halbeela isla markaasina ka soo jeeda beesha daarood oo 3 qodob oo muhiim ah ay hor dhigeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya 3 qodobna madaxweynuhu ku diiday dhammaantood waxaan ugu weynaa qodobka aqoonsiga khaatimo oo dawladdu laga dalbaday in si rasmi ah u aqoonsato iyo sidoo kale in ay xilbanaadasi helaan ra'iisul wasaar ku xigeen oo ay doonayaan inay helaan asaahate dhammaan arrimihii ay doonayeen oo 3 qodob uu ka mid ah sidoo kale arrimaha dhulka oo markaas sharci daraa lagaga heesto madaxweynuhu ay ugu dacwoodeen dhammaantood madaxweynaha ayaa ganafka ku dhuftay kadib markii ay kala tageen madaxweynaha iyo xildhibaanadan ka soo jeeda beesha daarood ayaa waxa baraha bulshada si weyn u qabsaday fariimo oo ay aaladda ay ku xiriiraan xildhibaanadan ee WhatsApp-ka group-ka ay ku jiraan ay isku weydaarsadeen kuwaasi oo la xiriiray inay bilaabayaan abaabul iyo sidoo kale kulamo ka dhanaha dawladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku balansadeen magaalada Muqdisho shir weyn lagu qabanayo oo beesha daarood ayaheeda lagaga tashanayo isla markaasina lagu jaangooynayo in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka waayeen qoondadii ay dawladnimada Soomaaliya ay ku lahayd beeshaasi waxana xildhibaanadan arrimaha la yaabka leh ee laga soo dhaxarkay fariimaha isweydaarsanayeen kamid ah in madaxweynuhu ay ku eedeenayeen in uu markaasi qaatay siyaasad daarood naxibnimaha sida ay sheegeen qaar kamid ah xildhibaanada ee qaran ku jira baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeedo beesha daarood oo madaxweynaha la kulmay xildhibaanadan ayaa si adag u dhaliilay madaxweynaha qaranka iyagoo dhammaantoodna kulankii ay xalal la yeesheen ay isaga soo kaceen iyaga oo aanan waxba ka helin wixii ay u doonteen madaxweynaha jamhuuriyadda haddaba dadka siyaasadda rogrogo waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waxa uu hadda madaxa la galay mushkilo culus iyadoo aan ogeyn in kala hore madaxweynaha Soomaaliya uu dhex dabaalanayay mucaaradda xoog leh oo kaga imaaneyso kooxda siyaasadda kula loolameysa ee nabad iyo nolol ayaa haddana waxaa la sheegayaa in uu hal beel oo dagaal la galay taasi oo horseedi karto cududda mucaarad ee madaxweyne Xasan Sheekh kasoo horjeedo inay xoogeysato waxaana la leeyahay arintan madaxweynaha Soomaaliya waxay u horseedi doontaa fashil dowladdiisa iyo inay isu awood noqdaan dowladda iyo mucaaradka haddaba daawada sida ay u aragtaa mashaqadan culus ee madaxweyne Xasan Sheekh uu madax la galay qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira hadii aanu fiirino culimaadiga Soomaaliyeed ee maanta magaalada Muqdisho maalinta 3aad oo ugu galay shirweynaha 2aad ee culimada Soomaaliyeedna waxa ay bayaan ay ka soo saareen arin ay ku dhiraan weysay dawladda federaalka ee Soomaaliya ka hadalkeeda uu xidhiidhay dilka Ismaaciil Haniye kaasi oo lagu dilay magaalada Tehran ee caasimadda dalka Iran
waxana dilkiisu ay ku tilmaameen in shir qol ah sida ay sheegeen culimada diinka Soomaaliyeed ay ka qayb galay shir weynaha culimada Soomaaliyeed ka soconaya magaalada Muqdisho bayaan ay soo saareen ayay ku cambaareen iyagoo kaga tacsiiday dadka reer Falastiin geeridaasi naxdinta leh sida ay sheegeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saaray shir weynaha culimada Soomaaliyeed ka soconaya magaalada Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay arintaas ay ku dhicweysay waxana si lama filaan ah arintaasi kaga hadlay culimada diinka Soomaaliyeed iyaga oo jawaabtu ku haboon ay ka bixiyeen xaaladan dunidu sida weyn ugu hadalayso ee dilka hoggaamiyihii kooxda Hamas wararka kale ee barnaamijkeena ku jiro hadii aynu fiirino kuwooda ugu waaweyna dhinaca kale tan sida ay ku waramayaan wararka caawa naga soo gaaraya filo Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu ka fikirayo xilka qaadista taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya General Ibrahim Sheekh Muxdiin ninkan oo nin ganacsada isla markaasina markii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay wixii ka dambeeyay ciidamada Soomaaliya ay noqdeen kuwa ku soo jaba furmaha dagaalka sida siyaasiyiin waaweyn oo madaxweyne Hore Shariif uu ka mid ahaa uu qiray isla mid ah hoggaamiyaha Jubbaland Axmed Madobowna uu qiray ayaa hadda la warinayaa madaxweynuhu uu ka fikirayo inuu xilka ka qaado wasiirka Gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya labada nin oo inta badan lagu eedeeyo fashilka ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliya dagaaladooda in awaamir isqilaafsan ay ciidanku ay siiyaan ayaa hadda la warinayaa madaxweynuhu uu dabacsaday inuu tallaabo degdeg ka qaado madaxweynaha ayaana la sheegaya in safetiisu uu gasho kala baxay waxaana uu hadda u soo jeestay dagaalka shabaab madaxweynaha ayaa la tilmaamaya inuu ka fikirayo in wax walba oo lid ku noqon karo dagaalka shabaab inuu madaxweynaha Soomaaliya uu tallaabo ka qaado ila wareedda wargal ayaa sheegaya madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabi doono taliye hore ee ciidanka militariga Soomaaliya oo waa Yuusuf Raage oo ah ninka ugu soo rogalsan oo xilkan qaban karo sidoo kale ila wareedda ayaa sheegaya in Asad Diyaano oo Puntland ka soo jeedo loo dhiibi rabo isaguna taliska ciidanka booliska Soomaaliya madaxweynaha ayaa sameyn doona saacadaha soo aadan tallaabooyin culculus oo xilka qaadisa waxaana xubnaha la iclaamiyay ay suuragal tahay dhowrka saacadood ee la soo dhaafay in xilka laga qaado ka mid ah taliyaha ciidanka militariga wasiirka Gaashaandhigga taliyaha booliska iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweynaha Soomaaliya uu damacsan yahay inuu xilka ka qaado dhammaan mas-uuliyiinta ayaa la sheegay madaxweynuhu inuu xilka kaga qaaday sabab la xidhiidha fashilka dowladdiisu ay dhaxda ka taagan tahay haddii aan aqal lahayd dagaalka shabaab iyo arrimaha amniga haddaba arintan ayaa imaanaysa saacado uun kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Badoobe uu madaxweyne Xasan Sheekh uu talo uga soo diray magaalada Kismaayo isla markaasina ku baaqay inuu madaxweynuhu dib isugu noqdo isla markaasina wax uu ka bedelo hoggaanka ciidanka haddii uu madaxweynuhu uu qaado tallaabadaasi waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo hore loo dhaqaaqay oo lagu sii ambaqaadi karo dagaalka shabaab haddaba sida iyadu u aragtaa dib u magacaabista taliye hore ee militariga udwa Yuusuf Raage iyo madaxweynuhu inuu markan go'aan uu ku gaaray wax ka bedel uu ku sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda difaaca ee dalka aragtida hoose ayaa noo gureyb kartaa.